jaaliyadda soomaaliyeed ee gobolka ohio ayaa isugu yimid kulan cadaalad loogu raadinaya naciima cabdiraxmaan oo u dhimatay gaari uu jirsiiyey ninka tirsan booliiska magaalada colombos kaas oo goobta ka baxsaday markii uu falkan geystay arrintan ayaa loo yaqaanaa hit and run dembi weyn ayayna ka tahay gudaha maraykanka kulankan oo ay goobjoog ka ahaayeen xubno ka socda qoyska naciima cabdiraxmaan hoggaanka jaaliyadda waxgarad dhallinyaro iyo weliba qareenno loo xilsaaray raadinta cadaalad loo helo naciimo ayaa waxaa diiradda lagu saaray sida ay lagama maarmaanka u tahay in cadaalad loo helo naciimo ninka lagu eedeeyey dilka naciimo oo lagu magacaabo demetrus ortega ayaa horey u geystay falal dembiyeedyo kala duwan taas oo sababtay in muddo sanad laga joojiyey shaqada kadib markii lagu helay baaxad xaddhaaf ee isticmaalka qamriga qareenka naciimo ayaa sheegay inaysan jirin ilaa iyo haatan warbixin laga helay booliiska oo la xiriirta qaabka uu shilkan u dhacay isaga oo ku eedeeyey in booliiska iyo laamaha ku shaqada leh ay gabeen hawshoodii naciimo oo ahayd qof xanuunsan ayaa ifka uga tagtay wiil laba jir ah waxaana jimcihii lagu aasay magaalada colombos ohio waa kan qareenka ay qoyska naciimo u xilsaareen raadinta cadaalad loo helo naciimo oo sharaxaya ujeedada kulankani waxaan maanta halkan isugu nimid inaan warbaahinta iyo bulshada la wadaagno arrinta naciima cabdiraxmaan iyadoo ayna wehliyaan qoyskeeda naciimo waxaa lagu diray gaari lagu dhuftay islamarkaana looga cararay ama looga tegay goobtii uu shilku ka dhacay arbacadii labaatankii abriil xilli aroor hore ah qoyska naciima ilaa iyo hadda wax wara kama aysan helin booliiska iyo laamaha kale ee dowladda waxay ku ogaadeen dhimashada gabadhooda warar laga helay goob joogayaal waxay og yihiin oo keliya warbixinada warbaahinta laka imaanaya kuwaas oo ah in shilka naciima ay ku dhimatay uu ku lug leeyahay askari ka tirsan booliiska magaalada colombos laguna magacaabo ortego ilaa iyo hadda ma jiraan wax warar oonoon ka helnay ama naga soo gaaray booliiska qoyska naciimu waxa ay dalbanayaan baaritaan cadaalad iyo daacadnimo ku qotoma kaasoo ah mid ay xaq u leeyihiin inay gabadhoodu hesho naciima waxay ahayd gabadhooda walaal iyo hooyo dhashay ilmo laba jir ah marka ugu horeysa waa salaamin tahay miidiyaha soomaalida marka labaad waxaan meeshan galabta isugu nimid bares release aan samaynaynay ama warmurtiyeed kaasoo ku saabsanaa gabar soomaali ah oo maalinta arbacada ahayd ee gaari maray dabadeedna aan loo soo sheegay reerkoodii taasoo lagu eedeeyey inuu maray nin buliis ah markii uu marayna wuu ka cararay oo uu ka tegey laba maalmood kabacdi waxaan helay gabadhii naloo sheegay ilaa maanta oo axada buliiska ma uusan samaynin wax xiriira oo uu la xiriiray faamiligii iyo hooyadii iyo communitygii sidaa daraaddeed waxaan maanta isugu yeeray miidiyaha inaanu ka codsanno sitiga iyo magaalada aanu degannahay madaxdeeda in baaris lagu sameeyo sababta ay ku dhacday in nin buliisa inta lagu eedeeyo uu gabar soomaaliyeed maro ama qof maro bini aadama aan reerkeedii lala soo xiriirin ilaa iyo lix maalmood taasoo runtii noogu muuqatay inay tahay cadaalad darro iyo wax aanaan horay uga baranin waddanka maraykanka sidaa daraaddeed waxaan maanta meeshan ku qabanay brelis waxaanu u yeeray miidiyaha waxaan reerku hayrgaraystay lawyer halkaas bayna hawsha noo maraysaa waxaan rajaynaynaa inaanu sii wadna kayskan ilaa iyo aanu helo gabagabada noo gabagabowo waxaana la shaqayn doonaa looyaro waxaan kaloo la shaqayn doonaa oo aanu gaari doonaa sidoo kaleeto sitiga oo aanu weydiinayna sida ay ku dhacday nin buliisa oo la leeyahay waxaa lagu eedeeyey inuu maxaa la yidhaahdaayey qof maray una ka cararay taasoo ah dembi weyn ninkaasoo weliba lagu eedeeyey inuu laba jeero hore isagoo khamri cabsan la qabtay oo mataqaanaa uu nin dembiila u ahaa marka intaas baan rabaa inaan idiin sheego oo idinla sheergareeyo haddii ilaahay qadaro anigoo mahdi cabdiraxmaan jaamaca aabbana uu ahaa gabadha naciimo cabdiraxmaan jaamac la yidhaahdo oo uu dilay ninka baliiska kana cararay waxaan u sheegayaa baliiska maraykanka waxaan u sheegayaa sida ugu dhaqsinaha badan inay maxkamadii ku soo saaraan gacan ku dhiiglaha inuu banaanka wareega maaha qalad buu sameeyey haddiina baliiska u raalli ka ahayn gabadhayda ninkii dilay gacan ku dhiiglaha inaad maxkamad dhaqso igu soo saartaan baan idiga codsanayaale haddii inaad idinku raalli ka ahayn intaas waa intaas midda kaleoo ii raacda waxaa weeye gabadhaydu way xanuunsatay laakiin waagi hore intaysa xanuunsan ilaa dugsi hoose ilaa dugsi sare yay ka baxday jaamacad bay aaday
gabadheedu gabar waxay ahayd Columbus Ohio ka bilowday iskuul ka dhigaar kii ugu hooseeyay ilaa jaamacad ka gaartay oo iga xanuunsatay xanuunkaasna Ilaahay baa u keenay qadartaas ma garatay kabacdina waa la dadaalay waa la dadaalay waa la dadaalay ala kul hal inuu ninkaasi dilo bay qadarteeda ahayd marka gabadheedu waxaan rasaynayaa ninkii dilay in maxkamad sida ugu dhaqsiinaha badan la igu soo saaro assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaan ahay anigu Naciimo Cabdiraxmaan hooyadeed baan ahay gabadheydana nin ofashira oo dalka iyo dadkaba mas-uul ka ahaa ayaa gabadheyda dilay wuuna ka cararay weliba qaababkay u dhaamatay iyo meelihii laga soo qaaday kolley waxa og dadkii soo qaaday iyo dowladdu intaba nasiyada way ka arkeen waxaan kaliya doonayaa gabadheyda xaqeedii in waxaa dilay ofashara nin booliis ah nin dalka iyo dadkaba mas-uulka inay gabadheydiina qaaqari jirto isaguna banaanka uu joogana xaq uma lihin dad iska soo galayna ma lihin dad sharciga xaq u leh baanuna dagsi siisana hadnahay cadaaladda waddanka inaan helaano u baahanna السلام عليكم أمد الصومالي وسلام يا سلام تسلم قاين وسلام يا سلام كدي مرعيك فحمتان على دها وحان الله نشتي قبل دمتي الله أن حريستو إنا لله وإنا إله راجعون ولا شيء غير في هاد نعيمو عبد الرحمن بالدها الله يا رحم الرحيم مصون نقول يسوع إله أن حريستو وحان ما تسوق إيماني حق حقوق ذي إن لهلا we just here to get justice إن الحقوق ذي إن لهلا maana walba dhibaatada way nagu dhacdaa mana noogu midii horeena maahan midii ugu dambeysana maahan laakiin insha allah ilaahay masiibada socota dhinaca naga mariyo xaqna waa u baahanahay xaqii walaashay waa u baahanahay nin waxaa dilay askari ah nimanka askarigii markuu dilayna waa ka cararay dadkii dhan oo waxa waay siriga u shaqeynayay baa waxaan sameynayo marka insha allah ilaahay waxaan ka baryaa xaqeeda sida ugu dhaqsaha badan inuu u soo baxo dhibaatadan allah naga hayo السلام عليكم ويا حي وحول هذا المجتمع وحنا هاي حوريرته وحنا نبغى هنا حق إن أنا هلمو إن لقيت هو إنت اللي دردرا لقيت هو حق ما أنا قاعدن كرو ما أنا سمين كرو وحنا نبغى هنا حق إن هلمو قف كل شرقي حي هدو أسوي واحد دردري كان شرقي هين بس ما يعني شو عايش شو حي أطلع الدولة ده قف كي بوليس كه أدوك تي سينا وحنا ذيبين هدو أسوي دك دلين توك عربي حدنا oo sankareen oo lawyer qabsan muxuu lawyer ku qabsanay marka waxaan u baahanahay xaqeeda u baahanahay hadii uu joogi lahaa oo istaajin lahaa waxa iimaan lahayd inuu badbaadin lahayd markay dhimatay loo iimaado taasna wax fiican ma ahan waan ka gilgilanaynaa aniga habartooda anahay khaasatan waxa u baahanahay xaqeedina helno asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu bismillaahi raxmaani raxiim inna lillaahi wa innaa raajicuun waxaan u tacsiyeynaynaa maanta gabadheena oo ku dhimatay baabuurka ku dilay hit and run Columbus Ohio intersection ka Morris and Wolford habeenkii aan jeclahay around 2 AM insha Allah gabadheena maxaa duugnay Friday-da marka meesha hadda maxaa u imaanay community center-ka inta cadaalad u raadino inta justice u raadino inta qofkii oo ka gardarnay oo gabadhan dilay ama wuxuu yahay ama hadduu askari yahay hadduu yahay regular citizen maxaa rabnaa intaa noola soo dhigo wixii ay ahaayaan Columbus Police maxaa rabnaa mayorka maxaa rabnaa city officialka maxaa rabnaa dadka oo magaaladan ka wada ah duqo magaalada iyo dadkan oo magaalada oo xukumaan intay cadaalad ma siiyaan ASAP because markii 2021 ki 22 gi waa wada ogeeyeen George Floyd Columbus hip promise gareeyeen intay transparency wixii dhaco wixii khald dhaco intay dadka la socosiyaan hadana u jeediin markuu ciimaamkeen dhimteen markuu hadana gabadhan ay dhimatay waa waxay noo sheegaan male ilaa anaga u tagno indhaha faraha ka gelino marka waa dagaalka waa wadeena ilaa cadaaladda aan helno ilaa gabadhan wixii hadda laga gardaran yahay askari haduu ka gardaran yahay ama qof caadi haduu ka gardaran yahay inta la soo saaro oo maxkamadiisa la saaro kaamiradayaasha Morrisro kaamirayaal badan ku wada xiran intay soo wada daayaan wax kasto information ka oo xidiga ee Columbus hayaan xarabna intay soo wada daayaan oo community ga wada sheegan saa anagana aan ogaano waxa abaayo ku dhacay cadaaladeeda rabna insha Allah assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh in halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummada Soomaaliyeed meel kasta oo adduunka ay ka joogan inna lillahi wa inna ilayhi raji'un in qasahan waxaan salaamayaa jaaliyada Columbus ee magaalada Columbus Ohio
waxaan markii kobaas si qas ugu tacsiyeenaya familka ay gabadhaas walaashayna soo day ka dhimatay ilaahay waxa way akhri jir aljanaba uu naxristo familkan samir iimaan allah ka siiyo waxaan kala u tacsiyeenaya jaaliyada columbus waxa habeenka arbacada ahayd gabadha soomaaliyeed ee walaashayna oo gaari ku dhuftay askari kamid ah askarta magaalada columbus oo off duty ahaa sida ogtihiin baa ogtihiin boolisku markay qof dilaan waxay isku diyaarin inay kaafar gareeyaan ama ay qariyaan ama dadka ay lugooyaan ama ay daaliyaan haddaanu soomaalinahay waddankan baa ku nool nahay anagoo dad muslim ah haddana dad madmadow ah waadan la socotaa dadka madowga dhibaatada waddankan ay kula jiraan marka waxaan u baahanahay cadaaladda sidaan ku heli lahayn waxaan ka codsanaa jaaliyadda columbus inay soo baxaan haddii uu mudaaraad dhacayo haddii siriga la tagayo iyo wax kasta oo lagaaga baahan yahay waa inaan ku caawisaan hadday maal noqoto hadday xog noqoto iyo hadday waqtiga noqoto waa marka la isku baahan yahay haddii beri adiga iyo qof walaalkaaya wax ku dhacaan waad ooyneysaa waana rabtaa in lagu caawiyo adigana hadda waxaa laga yaabaa inaad baashaalayso ama ac u ku daaray marka fadlan iyo fadlan familka walaaleheena iyo gabadhaan walaashana qof kasta ku dhici karta aanan u imaano aanan caawino magaalada columbus ayo aan ka codsano aan cadaaladin haddii kale adiga beri kugu dhaceysaa walaalkaaba ku dhaceysaa walaashaaba ku dhaceysaa waxaa maanta aad subiso adina beri waa lagugu suubin karaa haddaad maanta wanaag subiso wanaagaas beri uu ku imaanaya haddaad xumaan subiso xumaanta beri waa helaysaa asalaamu calaykum waraxmatullah okay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu magacayga shukri ayaa la dhahaa waxaa rabnay inaan u helno justice abaaye naciimo ilaahay subxaana watacaala ha unaxariisto qabrigeeda ilaahay u waasiciyo intaa waxaa ugu dareenaa tacsiyo dhammaan intii ay ka dhimatay annagana way naga dhimatay gabar walaasheen waaye as somali community waxaa u baahanaa inaan isku imaano inaan isgarab istaagno mar kasta waa dhahnaa laakiin kuma camalfalno haddii protesti noqotana insha allah waa organize garanaynaa waana samayn doonaa biidnillah garabkiinana u baahannahay una soo tacsiyey insha allah asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu asalaamu calaykum dhammaantiin waa idin salaamayaa waxaan dhammaantanada halkan isugu imaanay annagoo isugu jirna dhalinyar waayeel sheekh cuqaal iyo dhammaan bulshada soomaaliyeed inaan ka dheedhino dhimashadii iyo magarasa falka loo geystay walaashanada gabadhadana soomaaliyeed taasoo nin askari ah intii uu ku jiray uu ka orday markii uu ka orday qofkaasi waxyaalo badan buu haddii ilaahay ku roon yahay ku feelgaroobay taasoo ay ka mid tahay in uu yacnii bilaadanimadii uu meesha uu keeni waayo qof muslimna qof waxa weeyaan dhiigaya inuu gadaal dambe uga tago iyo isagoo tagalo ah in uu sharcigiisa gudan waayey oo qofka booliiska ahayd inuu magaranaysaa u gurmado qof dhibaataysan marka waxaan ka codsanaynaa booliska columbus booliskooda in ay waxaan rabnaa meesha isku imaanay inaan gabadhanada u helo cadaalad waxaan rabnaa dhammaan ummadda soomaaliyeed gaar ahaan bulshada ku nool columbus ohio inay ka wada dhiidhiyaan waxaan aaminsanahay haddii laga aamuso inaan iyaguna aysan wax dhaqdhaqaaq aysan suubinayn laakiin haddii arkaan communitygeeni oo isku xidhan innagoo soomaalideeni oo ka dhiidhinina waxaan aaminsanahay inay dhaqdhaqaaq muujinayaan ninka dembiyada geystay ma ahan dembigiisii u horreysay shilal hore uu waxaa jiray involve ku ahaa ama hadday noqoto 2015-kii hadday noqoto 2016-kii hadday noqoto 2020-kii iyo hadday noqotoba 2021-kii markii ay noqoto 2016-kii mar uu dembiga geystay waxaa lagu xukumay 180 cisho in shaqadii laga ceyriyey marka mar hadduu qofku yahay qof caado u leh dembiyeedkan oo hore usoo galay waxaa weeyaan waxaan rabnaa in sida ugu dhaqsiyaha badan gabadhanadii ay u hesho xuquuqdeeda waxaa weeyaan waxaa laga sii xumaada waxa ah qof inta la dilay meesha laga orday haddana booliisku aysan la soo xiriirin muxuu ahaay faamilka aysan u sheegin siday waxa ahaayeen aysan xataa yacni bilaadanimada aysan dhihin gabadhiiniiba san wax ku dhacday muxuu ahaay saa u ogaada marka hadday noqoto booliska columbus waxyaalo badan bay ku feelgaroobeen waxaan haddii aan ahay communitiga soomaaliyeedna waan ka dhiidhiyanaa oo waxaa weeyaan waa mid aan aada uga wada xunnahay waa mid aan muxuu ahaay aanaan ka gaabinayn ilaa inta ay cadaalad ka helayso gabadhanada asalaamu calaykum